تابر كوساب سنة بدبادين تاهو يدا إحي لغا دالمدا يا مغالا دا بوساس وحا لغوسو كبقبي يدا قاتيرا ككلا سوحتي ديگان نغدا كلا دوان إيه قبل كباري فبعين تاورك نوحا مغالا دا بوساسو نغسو دريوريه نحل كاسي نغسو ورما محمد موسى ترسان تابر كان لغو بران ايو سيدي لغو هرتغي لها ديباتو ينغا صوف وصارا هو يو ينكا حي لغا دالمدا ايا بوساسو اغا فرمي دا قاتير ككلا سوحتا جامعادو يو حرمو عافماد oo ku yaala waqooyiga koonfurta iyo bartamaha dalka waxaana tababarkan bixinaya dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka kala shaqeeya isbitaalada gudaha dalka iyo dibadda waxaana iska kaashanaya SGI iyo Jarvis oo fadhigoodu yahay Rome tababarkan ayaa dhakhaatiirta lagu barayay siyaabaha ugu haboon ee looga hortagi karo dhibaatooyinka haleela hooyada xilliga dhalmada Dr. Khadija Cali Maxamuud oo tababarkan bixinaysa ayaa sheegtay inay waqti iyo awood ku bixinayaan sidii looga hortagi lahaa dhimashada ku timaada hooyada iyo dhallaanka xilliga dhalmada tababarkan wuxuu ku saabsan yahay in la isku dayo ma oranayno in la hagaajiyo waan isku dayayna sababtoo ah wax walba waxay u baahan yihiin xog bay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin dhabar adeeg halka maanta inaan soo istaago ilaahay baan ku dhaartay waa 10 sano ayaan u dhabar adeegaya wax kasta oo soo marana aan isleenahay waa jiiri karsa دكتور عبد الرحمن محمد علي أو كومبي iyo gudoomiye ku xigeenka jaamacadda bariga afrika maxamed maxamuud ciise awowe ayaa xusay inay marar badan dhacdo in haweenka soomaaliyeed aysan helin gargaar degdeg ah taasina ay sababto inay umul raacaan haseesha waxa ku timiyada oo sakaraadaysa oo dhiga samada maray oo wax la yiraahdo help syndrome u yimi kaas uu yahay mid aan waxba cid ka qaban karin laakiin hadii erin la manage gareen lahaa ay noqon lahayd caynka markaan qallay aanu sameeynay haddana waxa noqotay inuu u dhimato muxuu ahaa wax la yaqaan oo hematoma ku dhaca muxuu ahaa beerka muhiimadda maanta shirkan loo fadhiyana waxa weeye tababarkaas qiimaha badan oo waqtiga dheerna loo soo maray oo ah tababarka heerka sare ah ee badbaadinta hooyada iyo dhallaanka in aynu kulugeen insha Allah ta'ala sida ugu mudan uga qayb qaadano si u soo baxo sida ugu wanaagsan faa'iido ugu badan laga dhaxlo insha Allah ta'ala duqad degmada Boosaaso Yasiin Mire Maxamuud ayaa dhakhaatiirta tababarka qaadanaysa u sheegay inay ka faa'iideystaan fursadaha wax lagu barayo ayna si siman ugu adeegaan bulshada waan maxay tahay iyagana oo hambalyeynaya waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iideystaan waxaan leeyahay sida dhakhtaradu sheegtay dhakhaatiirtu xuduud ma leh meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah iyo meel kasta oo dunida ka mid ah way ka shaqeyn karaan Soomaaliya ayaa ku jirta wadamada ugu badan ee haweenka iyo caruurtu geeriyoodaan xilliga dhalmada caafimaad la'aan tababarkan waxa uu Boosaaso ka sii socon doonaa 10 beri ee soo aadan waxaana ka faa'iideystayaasha si muuqda loogu bari doonaa qaabkii ay u badbaadin lahaayeen hooyooyinka iyo caruurta xilliga dhalmada Maxamed Muuse Tarsan oo baahinta qaranka Soomaaliya Boosaaso